xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa warqadiisa casilaada waxa uu gudbiyey madaxweyne Donald Trump. Waxa uu ka mid yahay dhowr wasiir iyo mas-uuliyiin kale oo shaqada ka tagay intii uu madaxweyne Trump uu xilka hayay. Madaxweyne Trump ayaa arrintan ku shaaciyey bogiisa Twitter-ka maalintii Khamiistii ahayd, isagoona sheegay in jeneraalku howlgab noqonayo dabayaaqada bisha Februari, isagoo qadarin gooni ahna loo hayo. General Mattis ayaa warqadiisa waxa uu si dahsoon ugu sheegay in sababta uu shaqada ugu tagay ay tahay isfaham waa dhinaca nidaamka oo kala soo dhex galay isaga iyo Trump. Tiro ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynuhu ka soo jeeda ayaa walaac ka muujiyey is-cislaada Mattis. Tallaabada uu qaaday xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa timid maalin kadib markii uu madaxweynaha Mareykanku ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa ka saarayo dalka Suuriya. Inkastoo aanu arrintaasi si toosaane ula xidhiidhin, warqadda is-cislaadiisa ayuu ku sheegay in madaxweyne Trump uu xaq u leeyahay inuu yeesho xogaya difaac oo ay isku fikrad noqon karaan. Master Mattis iyo Trump ayaa dhowr jeer hore waxaa la arkay iyagoo kala aragti duwan ka muujiyey arrimaha ay ka mid yihiin go'aankii madaxweynaha Mareykanka uga baxay heshiiska hubka nuclearka ee Iran. Xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Trump ayaa noqotay tii ay ka holeeleen mas-uuliyiinta ugu tirada badnayd, waxaana dadka siyaasadda Mareykanka falanqeeya ay arrintaasi ku micneeyeen cadaadiska imanaya dhinaca madaxweynaha. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.